لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية دكتور حسن شيخ محمود رئيس الوزراء جمهورية فدرالك الصومالية رئيس الوزراء حمزة كحجين كيسا صالح ضمان مدحوينياشا مامول goboleedyada جمهورية فدرالك الصومالية wasiirada diinta iyo awqaafta maamul goboleedyada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta heer federaal xildhibaanada labada gole culamaa u diinka ugaasada haweenka gobolka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir saxaafadda amniga iyo dhammaan saraakiisha iyo dhammaan cid kastoo meeshaan joogto waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabka ay leedahay dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. runtii waa la hadlay waxaa nala jooga madaxdii qaranka hoogaa yar baan markii hore maalin dhaweydaan cabasho sheegay meeshaan waxaan kelimada ugu dambaysa hadda siisaan hoogaa waqti hal la isiiyo waxaa la ii ballan qaaday maanta waqti in la isiin doono laakiin waxay dhahaan hal libaax aragta ma godlatay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihi hadday fadhiyaan waa iga kala dhumeen wax badan dhihi maayo. runtii waxaa si fiican wax fiican sheegay raggii hadlay oo dhan gooni ahaan haddee amiirkaygii hore runtii runtii wax fiican raalli ahaada wax fiican buu sheegay haddii la dhaho taariikhdaas laga daba tagayaa waa wax u baahan asfaar dhan in laga qoree wax kelimo iyo laba iyo saddex lagu sheegi karo ma ahane in aad u yar buu sheegay runtii laakiin ciddii og baa og ciddaan ogeynna ma ogo. waxaan leeyahay nebiga wuxuu yidhi ayu yowmin haada khudbadiisii xajatul wadaac waxaan leeyahay waxyaabaha qaarkooda waa iska raad arooriyaade hal la socdo wuxuu markuu nabiga yiri maanta waa ayaantee wuu ogaa nabiga laakiin iyagu xasuusinayay waxaan leeyahay shalay jumca ay ahayd mashakiya ku jiro maanta inay sabti tahay aan ogaano aan soconno aad u mahadsantihiin. runtii shirkan socday mudday culimada iyo wasiirada iyo ugaaso iyo xildhibaano dhammaan maamul goboleedyada isaga yimid ayaa meeshaan joogay way niqaasheen way isla hadleen waxbay isweydiiyeen aad baa loo wada hadlay waad maqlayseen warmurtiyeedkii waa la akhriyay ani wax badan dhihi maayo ta'aduban iyadoo ra'iisku uu joogo iyo ra'iisul wasaaruhuba iyagaan siin doonaa kalimaadka u banaynaya laakiin waxaa la iswarsaday horta nimankan waa ayo waad maqlayseen culimadu waxay dhaheen nimankan khawaarij baa la dhahaa intaa waa maqasheen Soomaa waxaa la yiri ma lala dagaalami karaa haabay dhaheen dagaalkoodii waa noocee bay iswarsadeenoo waxay dhaheen waa waajib waxay iswarsadeen war nimanku waa adag yihiin baa la leeyahay ma laga adkaan karaa waxay isku raaceen in laga adkaan karo qaar baa isweydiiyo waxaa la yiri tusaale mana tusi kartaan haabaan niri mayd maxaa ugu dambeeyay kan hadda la sidee reer hiiraanaba iska soo kacshay inta kale waa iska kicin karta. marka hadalka waxaan siinayaa ku soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaare ku soo dhawow.